nimanka ingiriisku waxay ku dhawaaqeen bankruptcy, waxay yidhahdeen dagaalka ma sii wadi karno, ma sii wadi karno dagaalka, yidhahdeen markaa waanu isdhiibaynaa. Markuu ka baxay iyaguna 15 May 1984 waxa ay ku dhawaaqeen State of Israel ayay ku dhawaaqeen. Waxaa jiro kale niman iyaguna ka mid a sahyuniyadoola magacooda dhahdo in Friends of Zion, oo macnaheedu ay yihiin saaxiibada sahyuniyadda. bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan baakhyaarta hawada nala socotaalkana waa CBA. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkana cusub ee madasha aqoonta oo toddobaad kasta. Hadaan oo kale aada uga barateen inaad kala socotaan CBA. Waxaanan ku soo qaadan doonaa hadba barnaamijkan sida nahay u xiisa gelinaya. Toddobaadkana waxaan ku soo qaadan doonaa waa maxay sahyuuniyaddu. Barnaamijkan ayaa waxaa marti ku ah barasare Cabdiraxmaan Muuse Aadan oo loo yaqaano dawaaf kana mid ah macalimiinta wax ka dhigta jaamacadda Hargeysa, sidoo kalena waa nin saxafi ah oo ka hawlgala wargeyska dowladda ee Dawan. waxaana jeclahay inaan ku soo dhaweeyo barnaamijka iyo CBA ba. Najax waa dhowe, mahadsantahay. Cabdiraxmaan, aad waad mahadsantahay. Dad badan baan aqoonin sahyuuniyaddu waxay tahay, bal sharaxaad kooban dadka sii waxay tahay sahyuuniyaddu. Aad baad mahadsantahay Najax. Horta sahyuuniyadda caalamiga ama wax loo yaqaano Zionism waa dhaqdhaqaaq siyaasi ah oo ay leeyihiin qowmiyadda loo yaqaano Yuhuudu. Runtii Zion marka la sheegayo ama sahyuun waa buur. Buurtaasi waxay ku taallaa Qudus. ugu horreyntii buurtaa waxaa qasrigii ka dhistay boqorkii lohan jiray Daa'uud ama nebi Daa'uud ayaa wuxuu ka dhistay aqal weyn oo markaa uu ka talin jiray boqortooyadiisii ka dhisanay waddankaas. Markaas halkaas ayay markaa wax weeyaan ayay ka soo jeedaa asal ahaan. 1000 sano maaragtay ciise ka hor ayaa waxaa bilaabmay dhaqdhaqaaq loo yaqaano markaa sahyuun, waxaana bilaabay in loon jiray magi ciise Mokobayn. waxaanu u jeeday markii ay baabaaday boqortooyadii Israa'iil ama boqortooyadii Yuhuudu, isla markaana waqtigii dowladdii Baabil ay ku soo duushay, ay markaa qabsatay boqortooyadii la odhan jiray Shiroqlom ay markaa Yuhuudu lahayd, way baabeen. dadka Yuhuudu saan u naqana waa kuwa adduunka ku fiday ee meel kasta tegey. markaa dhaqdhaqaaqaasi wuxuu markaa bilaabmay in dib loo soo celiyo oo la helo dowlad Yuhuuda, ayuu hadafkiisu koowaad ahaa. dhaqdhaqaaqa noocaasa macnaha weeyaan in badan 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 ayuu markaa waxa weeyaan socday. ugu dambeyntii qarnigan 20aad waxaa soo baxay nin la odhan jiray magiciisa Theodoro Herzl. markaa Theodoro Herzl waa ninka iminka la yidhaahdo, waa ninka sameeyey wax laadaa macnihii sahyuuniyadda. ninkaasi dhaqdhaqaaq badan ayuu sameeyey, urur weyn ayuu sameeyey, dad buu isu keenay, shir weyn baa la galay, Switzerland baa lagu galay. shirkaa waxaa ka soo baxay in la helo dowlad ay leedahay Yuhuudu, isla markaana laga dhiso dhulka la yidhaaha Falastiin, oo ay u yaqaaneen dhulkii awowa ama ardul ajdaad ay u yaqaaneen. markaa urur ahaan iyo jimciyad ahaan baa loo dhisay ururkaasaga ah. dhaqdhaqaaq badan buu sameeyey, wuxuu u baxay adduunkao dhan. dowladdii Cusmaaniyiinta oo markaa dowlad xoog weyn ahayd oo jirtay ayay markaa wax weeyaan la kulmay boqor Qudus Sultan Cabdulxamiid, waxaanay ka codsadeen in loo sameeyo dadka Yuhuuda dhul ay leeyihiin ama dowlad ay leeyihiin oo ka jirta Falastiin. xilligaas waxa weeyaan aad iyo aad ayay ugu guuldaraysteen. markaa sahyuuniyaddu waa ururkaas ka samaysmay waddankaas, asal ahaanna wuxuu ka soo jeedaa oo magaca ay ka soo qaateen buurta ku taalla Qudus ee uu ku lahaa nebi Daa'uud, aqalka uu ku lahaa ayay ka soo qaateen.
سيف عبد الشرح هذا وحلا سويدي كراتلو قرمال أساسي أورك لفتيس أورك لفتيس وحلا أساسي أو أي سمي يعني كل رجل مجلس يعني ثيودور هارسل إن كن يستوب بقول يو سجاشني يستوب دي وحنا لجوس مي وطن كل هذا مجلس سويسرلان مجاد هذا مجلس بال وحنا هيدو شيء تديسو إن لا ديسو دولة أيلة ده هاي مركها وحويان تدخل إلى هذا مجعود يهودو إسلام مركزنا أي مركز إن أي كسم إستان لقى هذا مجعود فلسطين سهروا صوص شجرة دقيق بدن بيسميين دولة بدن بيوتجين نمان كاس مرك أي كده عين قحو أي دولة دي باب القبضة تي بروح هاي جلستان ونقانا أفريقيا بروح هاي تجين إيشيا لكن يهود أنت أقوى بدن واحد تجين يورب يورب أي تجين مركان إن كان ثيودورا هارسل يسقوح كل شيء أصل هان هنغري لكن مركز دموح أقوري ودك لذا ما جيسا أشتريه هل كاسو مركان وحويان أيوكو برت علم الصحافة تاريخ دا يقانونك أيوكو برت بوق بدن أيو مركان وحويان أيو قري بوجي سواح وقو عنسن بوق لذا ما جيسا هيستوريك رايت هيستوريك رايت معنى هذا وحويان وحقوق دا تاريخ دا وحنو قتشي دا أصل هان يهود إنك سوتشي تقول كله هذا ما جعود فلسطين أو لقى كل شيء نبي يوسف نبي يعقوب نبي إسحاق أي كل شيء إسلام مركانا أي بغرتودي داود يسليمان كتري كرتي مركا أي اللي حق اللي يهين أيو مركا وحويان أيو إن أيو كقري بوجس هذا ما جعيسى إن هيستوريك رايت أيو كقري إن رنتي إن أي دولة كفكرانا وحاقول على سي إن وقت كي أوروبا تجمعت قبل أوي هالشيئين يعني وطمضة أي يهود فرنسيسكا أي واحد لقوه إذا يني بساسين ويهين شرملك إن شرملك هو يهين بساسين أي لقوه إذا يني مركات بدن يهود على قوة قبتي إن وطن كفرنسيسكا وطن بدن أوروبا أنا واحد لقوه سمي عريض فرب بدن أي لقوه سمي سيدا أوجد بمركات وحويان أي بلابين إن ماركتي إن أي سميان دولة بوق لبعض أيو قري ولا مجيء سا state of Jewish وإمارة الدولة دي يهودا أيو مركاح يعني كاس أو قري. and عبد الرحمن واحد إيش قلت إن أوركني وشديد السكوب هذا لا أساسي تحس ده يقول لي رول يجو قارة and لا وقت قاسي لا ما يلا وراك أنا أوركني وكل دبي وشديد إنك لا أساسي. وين وراك كرنا يوم نمك كان يهود ورتا ملك state شغان الدنيا ده. إن وحياة مسناين صدق شيء بيع مسناين وحياة مسناين تذكرتين واقوم بطن ومركب وحياة الملك استوى عدون كشام عدها كشري عدون إذا تذكر واقوم بطن وحياة هايين ضد يهودا وحياة كلوا مسناين تذكرين وعدون بطن ويقول عق بطن مركب إلى ما توه النقانة شركة هو وين عدون كين يهود اللي هذا هاي مثلاً إن احتمالات الصحافة إن إذا كنا كشرتان راكلة مركز ركتوس CNN فوكس نيوز تايم وحويان لقالوا هذا نواة تقانا انت لالقي نواة تقانا لكن ما يهود بالي ربط مرطوخ بالي مثلا فوكس نيوز او كلا ورقالي صلى الله يقانا انت ولاقي هين مركا واحد عاي دقال كي لبا دقال كي كوا دي ادونك عاي عاي كن ياسقال بقول يسطويو طبان كي مركا اي مرايين دقال كي مركو مرايي نمان كان إنجليز كوا حي كل واقعين بان كرافسي واحد عادن تقال كم مسي وذي كب مسي وذي كرنا تقال كبير هذا مركا وانو دي بينه مركا نمان يهودا أو عانا أو رنتي عاد باري دون تان ولا ما جو عدل هذا روث تشايل روث تشايلز ونمان كله أمريكان بانك ونمان عاد يا ورقة على بدن أصلحان واحد دكانين شريان شرمل كارهان فرانكفورت نمان كاز با واحد عادن محايس دي بيسان وعندنا دقالة ما هينو وعندنا وح على له وحكوب حياة دقالة أنا قاعد دقينا وبحنا هنا هيس ديبينا سداس أوجد أنا قنا وحنا وقلاتان إن أنا قادنا فلسطين وأنا جوري جسان وكذا ما جعده فلسطين سدا أوجد نكل رجلي ما جعيسا آرثر بيلفور آرثر بيلفور أوها وسير كي أريمه هالدبدة إنجليز كحل قاس أي أصححي إن أيقاتان فلسطين إن أيقاتان ورقدا عن كع وحلا مجيء إذا إن بيلفور ديكلاريشن أي مجيء إذا لا يدا هذا مركب بيلفور ديكلاريشن مركو قريو
warqada wuxuu ku hagaajinayaa tu Rothschilds oo ah nimankii maaragtay in dhaqaalaha bixiyay ayuu ku hagaajinayaa waa caan warqadaasi ku jirtaa internetka marka wuxuu ku hagaajinayaa Rothschildska oo wanaagsan tu Rothschilds marka xilliga isaga ah waxa loo saxayay in ay qaataan Falastiin markii saxaas dhacay waxa ay bilaabeen in dadka yuhuuda ah ka soo guraan caalamka dhan qoysas aad u tiray yar baa degana marka Falastiin oo yuhuuda laakiin adduunka oo dhan bay ka soo gureen niman yuhuuda laga soo raray maraakiib baa lagu soo raray hubkoodii iyagoo tababaran oo maaratay la soo tababaray hubkoodina wata ayaa wax weeyaan laga soo dejiyay Falastiin oo markaa u haysta Ingiriiska marka isagaana marka wax weeyaan sida awgeed iyagoo hubaysan oo qoryahoodista marka ay soo galeen yuhuuda marka ay soo galeen Israa'iil kulka Falastiintu way qixiyeen dadkii beerleyda Falastiinta way qixiyeen hubay la dhaceen saas bay la dhaceen wuxuu yahay marka way qixiyeen meeshii wax weeyaan way degeen wadamada carabeed xilligaas intooda badani waxay ku hoos jireen gumeysiga Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiiska oo ma ahayn wadamo xora xilligaas la soo raraayay adigu markay socoto akhiiran marka ay maraysay taariikhdu 1884-kii Ingiriisku wuxuu ku dhawaaqay inuu ka baxay Falastiin waanu ka baxnay buu yiri markuu ka baxay iyaguna 15-kii May 1984-kii waxa ay ku dhawaaqeen State of Israel ayay ku dhawaaqeen ra'iisul wasaaraha ugu horeeyay wuxuu noqday David Ben Gurion maanta madaarka Tel Aviv ayaa loogu magac daray David Ben Gurion waa ra'iisul wasaaraha ugu horeeyay maalintaas Falastiintu waxay soo saareen wax leedahay magaceeda Black Paper halkay kuwa kale ka soo saareen Yuhuuduna White Paper labada warqadood ayaa maalintaa wax weeyaan soo baxay waxaana ku dhawaaqan State of Israel isla markaana waxay ictiraafay Mareykan waxay ictiraafay Ruush waxa Ingiriis Faransiis dowladaha waaweyn ee adduunka oo dhan ee markaas ayaa reer galbeedka ayaa markaa ictiraafay sidaas ayay ku sameysmatay dowlad magaceeda Israa'iil waana ay gaareen ujeedadoodii dhaqdhaqaaqana ay bilaabeen sahyuniyadu ama sionismku maalintaas ay wax weeyaan gaareen ujeedada ay lahaayeen oo ay ku dhawaaqeen state-ka loo yaqaan Israa'iil ee maanta jira aan Cabdiraxmaan oo weyn ururkani sahyuuniyadda ee waqtigaas la soo aasaasay door intee leh buu ku leeyahay xukuumadda Israa'iil ilaa hadda jirta in imanka ururkani wuxuu shaqeeyaa sida lobby oo kale lobby oo kale ayuu shaqeeyaa adduunka meelo badan buu ka jiraa Yurubta wuxuu ku leeyahay lobby badan Mareykanka wuxuu ku leeyahay lobby fara badan waxa ugu caansan kulaa magacooda AIPAC AIPAC baa ugu caansan waxa kaloo jira kulaa magacooda Lyoniska wuxuu shaqeeyaa qaab in baa kale ma la ilaahay in think tank ama marti noocan la ilaahay marti institutionada research institution kale ayuu shaqeeyaa siyaasadaha ayay dirsaan siyaasadaha caalamka ayay dirsaan waxa jira kale niman iyaguna kamida sahyuniyadda la magacooda dhahdo in friends of Zion oo macnaheedu ay yihiin saaxiibada sahyuniyadda iyana waxay ka jiraan Mareykan marka wax weeyaan nin la yiraahdo Mark Payne oo professor ah isaguna wax weeyaan ayaa ururkaas ka gudoomiye waxa ay dirsaan siyaasadaha adduunka oo dhan ayay wax weeyaan ayay dirsaan marka waa nimanka dhigay istaraatiijiyadda mart iyo waxa la yeelayo wax weeyaan waa nimanka dhisa waana sida ay u shaqeeyaan Yurubta iyo nimanka sahyuniyadu in maaragtay ay u shaqeeyaan si institutional ah wax weeyaan muassasaati bay u shaqeeyaano nimanka madaxda jooga executive-ka ee dawladdu waxa ay ku shaqeeyaan talada ay siiyaan institutionadaas in marka ay qaabka noocaas ay u shaqeeyaan iyagaana kula saameynta iyo doorka ugu weyn iyaga kula maanta State of Israel oo iyaga dejiyay istaraatiijiyadda laakiin maaha niman executive ah iyagu taladii wax kula maaha laakiin iyagu waxa weeyaan daaha dabadiisa ayay wax weeyaan ay ka wadaan markeenu ka nimaadno wadamadii ay isku ficinayaan wuxuu noqon karaa xiriirka ay la yeelan karaan ama dalal kale oo aan Israa'iil xidhiidh wanaagsan lahayn ama iyaguba dee aan mar koreba aan iyagu aan xidhiidh wanaagsan lahayn
tirano adduunka waxa weeyaan markii ay qabsadeen in Falastiin ay xoog ku qabsadeen wadamo fara badan oo caalamka ah ayaa wax weeyaan oo qaarada ka mid ah Afrika oo kale Eeshiya oo kale Latin America oo kale ayaa wax weeyaan xiriirka u jaray niman kale magacooda in Israa'iil ama Yuhuuda oo aan xiriir lahayn laakiin ma ka arkayna Afrika yaa say u soo galgaleen baynu arkayna dawladdu ugu weynayd ee ay colka la ahaayeen waxay ahayd Masar oo ay jaarahayeen 1978 ayay heshiis rasmi ah iyo cilaaqaadkii soo ceshadeen Urdun baa kamida dawladaha carabeed baa maanta kamida dhowr iyo labaatan wadan oo carabeed bay ku leeyihiin liaison office ama maktab aynkaas oo maanta ama dhaqaalaha lagu sheego ama xiriir lagu sheego ayay ku leeyihiin waxa kamida Morocco waxa kamida Jasaair waxa kamida Dubai waxa kam xiriir ay la leeyihiin caadiyan Afrika wadamo aad u badan bay wax weeyaan ayay soo ceshadeen xiriirkii waxaan u arkaynaa Suudaan oo ugu dambeystay iminka inay soo ceshadeen baynu arkaynaa marka waxyaabahaas oo dhan inta badan waxa ka shaqeeya ururkan ayaa waxa weeyaan ayaa inta badan ayaa ka shaqeeya Latin America iminka wax weeyaan Argentina oo kale waxay la leeyihiin xiriir wanaagsan bay la leeyihiin iyo wadamada Latin America bay la leeyihiin Hindiya iminka kamid ah la soo ceshadeen xiriirkii baa kamid ah wadamo fara badan oo ma aragtay in ama kor u jaray xiriirka 1948-kii ayaa iminka wax weeyaan ayay saaxiib la yihiin ayaan wadanka maanta adduunka ay maaragtay ay soo ceshadeen xiriiradoodii marka waxaad leedahay maadaama berigii hore wadamada carabeed sida Masar, Morocco, muxuu ahaayey Suudaan, Imaaraadka Carabta, Urdun aanay xiriir wanaagsan Israa'iiliyiinta lahayn oo ay cul dahigu ay ahaayeen ururkan wuxuu ahaan jiray mamnuuc laakiin iminka way is dhexgeli kartaa iminka wax weeyaan haddaa dhegeysato ninka aan kuu sheegay la magaciisa Mark Pence oo leh urur lada magaciisa Friends of Zion oo macnaheedu tahay saaxiibada sahayuniyad ninkaasi lecture dheer ayuu jeedinayaa wuxuu aad u ammaanayaa Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxal sugaha Sacuudiga iyo ninkan iminka noqday boqorka Imaaraadka ee la yidhaahdo magaciisa Maxamed bin Zayed macnihii khudbadda uu jeedinayo natayaha xitaa fadhiya stageka maalintaas meesha fadhiya wuxuu leeyahay Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayed waxay uga lixi jeclo badan yihiin Israa'iil kuwa Israa'iiliyiinta laftooda ayay aad iyo aad uga lixi jeclo badan yihiin ayuu leeyahay ninka waa samayn kartaa waa baari kartaa la magaciisa Mark Ifanis balada Mark Ifanis wuxuu haystaa urur la magaciisa Friends of Zion marka maanta wax weeyaan waa la ogol yahay ururkaasoo wadamo weyn ayaa waxa weeyaan ogol oo maadaama nimankan ay yihiin niman influence ku leh Maraykan iyo reer galbeed waxaaba laga dhiginayaa gateway ama wado loo sii maraba reer galbeedkii laftoodii ayaa laga dhiganayaa marka gateway baabay u yihiin moort marka halkii loo sii mari lahaa nimankii reer galbeedka marka maanta iyagaaba waa gateway iyagaaba loo sii maraa halkay dhahdaan ka qaada qowbanee iyo qoladaana waa loo sida Suudaan oo kale iminka Suudaan oo kale marka iminka la heshiiyeen ay nimanka la heshiiyeen ayuu Maraykanka ka qaaday cunaqabateyntii ka dhaafayay deyntii ka qaadaya wixii oo dhan marka maanta wax weyn ururkaasi awood farabadan ayuu ku leeyahay wax weeyaan caalamka oo dhan iminka Suudaan oo kale oo u dambeysa soo qaaday haddaynu soo qaadno Yuhuuda waxay la samaysatay xidhiidh iyagana dana farabadan baa loo fududeeyay cunaqabateyn saareed waa laga qaaday maxay tahay iyada Israa'iiliyiinta ujeedadooda ka dambeysa inay la heshiiyaan Suudaan maxay interestka ama xiisaha ay u qabtaan muxuu yahay xiisaha ay u qabto waxa weeyaan Suudaan waxa weeyaan number 1 horta waxa weeyaan waa wadamadii markii hore markay haysteen nimankii loo jiray shabada ee Umar Al Bashir waxay ahayn nimankii aad uga soo horjeeday bay ahaayeen Yuhuuda isla markaana taageeri jiray Hamas ayay ahaayeen oo Hamas waxa weeyaan halka ugu dhaqaalaha badan iyo hubkaba loo soo marin jiray waxay ahayd Suudaan oo aynu garanayno ninkii loo jiray Maxamed Maxbuub ee lagu dilay Abu Dhabi Dubai lagu dilay wuxuu ahaa ninkii u qaabilsanaa hubkan la mariyo saxaaraha ee kadibna godadka laga dusiyo ee qasa la geeyo dhaqaalaha iyo hubkaba Suudaan baa la keeni jiray kow ta kale waxa weeyaan markay tagayaan Spain oo kale ama Mareykan oo kale
وحويان طيارتها إسرائيل واحد دول مريان هودا سودان أي دول مريان بس يساو مريان بس كتير كا إسبين كتير يعني يوين يا مريكم بكتير كا كجود بيان أطلانت كده كجود بيان مركز ويجوا أت بيجوا فرحان مركي لا قل هذا إن السودان هودا دمران ها وانا كده وانا سواي دوا حمر واحد سوري كتير ميلفوك مركز مكحويان حاجة دقالي كيجي يعني مركز مكحويان أت يا أت بيجوا سنوات سنين مركز يوروب ay tagaan marka taasi ma xad iyagu xubayaan ay ka helayaan iyagu ka helayaan taabadalkeeda suudaan xukunka ma xidhnaa yahuuda laakiin mareykankii ayay iyagu oranayaan ka qaada cun qabtaynta oo xubayaan loobigooda laftooda ayaa saameyn fara badan ku leh de mareykankii oo wado ogtiin oo ninkasto mareykani markuu galayo tartanka wuxuu oranayaa waxaan soo rarayaa qudus waa kii ka dhabeeyay trump in waxaan macni ila ma yahuuda waxa rabaan oo ku dhawaaqo macni tartanka wax weeyaan iska ma galay marka waa wax weeyaan waa mucaadala saxba waa niman maaratay aan la dhayalsan karin een wax jira dagaalkii labaad ee adduunka een yahuud badan baa lagu leeyay dalka Jarmalka oo hoggaamiyihii dalkaasi Jarmalka Hitler uu leeyay een waxaan maqalnaa oo dad baa la leeyay intaas oo kun oo qof baa mar la wada dilay hayti u jeedada ay Jarmalku u leeyeen xilligaasi ee horta u jeedadan in uu laayay Jarmalku ninka walba Hitler oran jiray uu laayay nimanka Yahuuda horta nimankan wax weeyaan dhaqaalaha Yurub way dominate gareeyeen maadaama aanu nirin nimankan waxay markii ay bilaawatan ka hayeen aqoon badan bay yeeshay waxaan isku raaceen oo ilaahdeen maadaama aynaan dal lahayn aqoontii cilmigu dal lahayn oo noqdo marka meel kastaba aynu aqoonteena ku qabsano marka nimankani xagga dhaqaalaha aqoon fiican bay u yeesheen xagga beeraha jaamacadaha meel kasta iyaga jooga dhaqaalaha iyaga dominate gareeyay sida awgeed wax weeyaan kumbalagas ama cudud fara badan ba ayaa Hitler iyo gashay nimanka reer Yurub oo waxay diidanayeen nimankan Yuhuuda ee dawladankoodii dhaqaalihii gacanta oo ku dhigay marka taas ayaa wax weeyaan kaliiftay waana jirtaa ila maanta lafteeda Yurub ku weyn cabiyeen Yuhuuda oo ninka Yuhuudigi markuu Yurub tago ama Mareykan tago magaca uu iska bedelaa iya halku ka ha Shalom ama Shamcun John iyo Andrew iyo magacada Yurubanka ayuu la baxaa sidaan loo cunsuriyadeen oo mar walba wax weeyaan nimankan Yurub wadada ka qabaano in nimankani ka maskax badan yihiin ka fikrad badan yihiin dhaqaal ahaan qabsan karaan ka aqoon badan yihiin ayay aaminsan yihiin sida awgeed Hitler oo isagu markii nool adag ku soo koray oo maaratay nimankan Yuhuuda ana runtii aad u necbaa ayaa wax weeyaan waxa uu sameeyay inuu nimanka laayay uu laayay runtii wadad badan oo Yuhuuda uu laayay waxa loo yaqaan Holocaust-ka laakiin dadka qaar oo taariikh qoray waxay leeyihiin waa la buunbuuniyay oo ku leeyahay 6 milyan baa la dilay wax weeyaan waa buunbuun isfar badan baa ku jira laakiin nimanka Yuhuuddu maadaama loobiyadoodu ay shaqeeyaan oo adduunka ay ka shaqeeyaan loobiyadoodu haddii tiradu waa la buunbuuniyay waa dambi waa lagu xirayaa waana tiradu waa la laayay 6 milyan baa la dilay laakiin dad badan oo taariikhda si fiican u qoray waxay leeyihiin buunbuun isfar badan baa ku jirto 6 milyan lama dilina laakiin dad ma aragtay badan oo Yuhuuda waxa weeyaan walaalay sababta loo laayayna waxa weeyaan kombalagaska ay ka qabaan Yurubanku oo ah inay inta badan dhaqaalihii iyo aqoontii ay ka qabsadeen ururkan sahyuuniyada aynu ka sheekeynay maanta oo dhan doorintee leeyahay ku leeyahay in bulbalaarsiga ay ku wadaan falastiiniyiinta ilaa 1900 dhawr iyo fartankii ay dhulkooda ka qabsadeen horta waxa weeyaan waxay aaminsan yihiin wax la yiraahdo maaragtay Great Israel ama maaragtay dhulweynaha maaragtay in Israa'il ay aaminsan yihiin waxay aaminsan yihiin inay maaragtay ilaa iyo Urdun ilaa Masar qayb ka mid ah qaybta xagga badda xigta militaryanka oo dhan inay iyagu waxa weeyaan inay iyagu leeyihiin ayay aaminsan yihiin nimanka la magacooda Yuhuud marka waxay aaminsan yihiin ilaa ma dhulka Yuhuud oo dhan ay ka talisay Israa'il inaan wali ujeedada halgankooda aanu dhamaanin sidaa awgeed wax weeyaan waa nimanka sayn shaqay iyaga dhigay istaraatiijiyada maana iyaga leh waa in dhulkii Yuhuuddu ay lahaan jirtay oo dhan wax weeyaan waa in la soo wada celiyo
iyaga leh marka wax weeyaan waa xaway kulayeen door weyn bay kulayeen maartay dhul balaarsigan ay yahuuddu wado in la qabsado daanta galbeed marka dambana urdun marka dambana qayb ka mid ah xagan masar wax weeyaan waa kharad bay ayay wataan khariirado ayay wax weeyaan ay wataan iyagu ay marka wax weeyaan leeyihiin waa dhulkaan lahaan jirnay marka waa wax weeyaan wax weeyaan ka mid yihiin kuwa maaragtay iyagu ay ku yaan Cabdiraxmaan oo markaynu u nimaadno Falastiiniyiinta Falastiiniyiinta dhul badan baa laga qabsaday dad badanna waa ka qaxeen oo meelaha ay waxay qaxoontay ku yihiin inta ugu badan Urdun waxaa la yiraahdaa Masar iyo meelo kale ee qaxitaankaasi faraha badan leh ee dadka reer Falastiin dhulkooda ka qaxayaan marka laga yimaado dagaalka ku socda miyay jirtaa fikrado kale oo lagu qaxiya oo ay Israa'iiliyiintu ay inta badan ku qaxineen runtii waqtigaa hore ee ay yuhuudda loo saxeexay 1917-kii fikraddu waxay ahayd in la qixiyo ayay ahayd niman kale laada magacooda Falastiinta laga qixiyo dhulkan marka runtii waxa la sameeyey niman xisaabaad ah oo kooxo hubaysan baa la sameeyey oo wax weeyeen dadka leen jiray xilligaa isaga ah dad badan oo Falastiina ayaa qaxay waxay u qaxeen Urdun waxay u qaxeen Lubnaan waxay u qaxeen Masar ayay u qaxeen marka waa la qixiyey marka nimankan maartay reer galbeedku laftoodu waxay doonayeen nimankaasi markay qaxaan wadamada ay u qaxaan inay dhalashooyin siiyaan marka markay Urdun u qaxeen Urdun waxa la siiyey dhalashooyin macnaheedu waxa laga dhigay Urduniyiin marka dhalasho laga siiyo Urdun waxa ay ku soo noqon maayay de marka Falastiin markii ay sidaas loo fahmay in maaragtay la doonayo in dadkana la qixiyo dhul kale la geeyo kadibna dhalashooyin la siiyo markaasay fahmeen nimankii carbeed iyo Falastiintii marka waxa la joojiyey in wixii dambe la siiyo in dhalasho laga aragtay Lubnaan oo kale qaxooti badan baa jooga laakiin lama siin dhalasho iminka marka la galiyo negotiationka in Falastiin iyo Yuhuuddu number 1 waxa ka ah in la soo celiyo dadka laajiinta ama qaxoontiga ee wadamada jaarka jooga in la soo celiyo ma ogola Yuhuuddu wax weeyaan waxay ka xigaan geeri waa qadcas waxa leeyin Qudus hal kala qaybiyo oo ha noqoto caasimada Falastiin qaybna noqoto qaybta Yuhuudda ma ogola waxay aaminsan yihiin nimanka Yuhuuddu Qudus oo midaysan inay noqoto caasimad inuu noqoto waayo waa magaalo kala qaybsan qaybna Falastiin baa degan qaybna Yuhuud baa degan qaybta galbeed qaybta bari waxa degan Falastiintii marka waxaan maqlaysan negotiationka waxa la leeyahay hal la soo celiyay laajiintii ma ogola iminka markan lagu duulayo qasa ee album gareynayo ee lagu duulayo daanta galbeed ee la leeynayo waxa la doonayaa inay qaxaan laakiin nimanka Falastiinta 7 sano dhowdhow bay ahaayeen iminka dad maratay la haysto oo laajiina way fahmeen ujeedadii ma qaxaan iminka wax kasta lagu sameeyo inuu barta ku dhinto barta lagu aasiyo inuu qaxo wuxuu door bidaa inuu barta ku dhinto oo lagu aaso marka waxa weeyaan ma qaxaan waa siyaasad maaragtay la dejiyay waqtiga hore ee 1917 kii la dejiyay in nimanka la qaxiyo xilliga hore waa lagu guuleystay laakiin iminka waxa weeyaan waa tan way istaagtay waxaa jira iminka Suuriya oo kale iyo maxaa la yiraahday Golan Heights oo kale iyo maxaa la yiraahdaa dalkan Lubnaan oo kale iyaga maxay tahay ujeedada ka dambeysa inay weeraraan oo ay labada dal ay weerar ku qaadaan inta badan meesha la yiraahdo oo horta Golan Heights waa meel aad iyo aad u istaraatiiji ah shoo badan baa ku daa biyaha ku soo daana waxay yimaadaan meel hara ah oo la magaceeda Dabariya waa haro marka haradaas waa halka biyaha looga keeno in Israa'iil sare waa saxaar wala madagaan Soomaaliland aad iyo aad buu roob yartay wadamada adduunka ugu roob yar ayay ka mid tahay haddana mushkiladda biyo la'aantu kama jirto marka laba ujeeddo loo qabsaday Golan Heights mar wax weyn xagga difaaca in laga difaaco walaa safety bell weeyaan magaraysa wax waa in laga difaaco in marka koowaad in laga difaaco in Yuhuuda marka labaadna wax la hadaa maaratay xagga biyaha in maaratay ay noqdaan sakayur
way hadii laga qabsado golan hayga oo laga qabsado buxeera dabari ya laga qabsado Israa'iil waxa ku yareen ee biyaha biyuna waa jiritaankoodii marka ujeedada ay u haystaan golan hayga waxa weeyaan waa labada ujeedo mar waa safety belt marna waxa weeyaan xagga biyaha iyo security go'da ay noqdaan maareeyti biyihi ay maareeytay aan ku noqonin eedi aan ku noqon qaliin xagga kale ee maareeytay Lubnaan inta badan way weeraraan waxay u weeraraan waxa weeyaan waxa jooga qaxootiga Falastiinta ayaa waxa weeyaan jooga oo markaa taasi bigor u weerari jiray oo carafad baxay deganaan jiray bariga hore iminkana waxa soo degay Hizbullah oo ay Iran ka dambeyso oo security go'dii amni ku haya oo ku haya in maareeytay threat ku ah khatar ku ah marka labada ujeedo imka u weeraraan inta badan in meesha magaceeda Lubnaan aad iyo aad ayaad u maasantay daawad inantaasi waxaan ku soo gabagabey doonaa barnaamijkan ee madasha aqoonta oo marti ku ahaa barasare Cabdiraxmaan Muuse Aadan Dawaaf barnaamijkan waxaa door lixaadla ka qaatay ururka macallimiinta jaamacadaha Soomaaliland waxaan ku soo gabagabey doonaa intaasi nabadgelyo waxaana qayb ka ah cameraman Ayaanla Ismaaciil iyo habeentii Xamse Khadar dhammaantii waxaan ku dhaafnaa sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh كان إلى قبيل يوكا